maanta nabad ku soo toosnay waxa aynu isugu nimid kula khayriya oo aynu runtii kaga hadlayno arrinta walaalaheena laascaanood ee dhibaatadu in xahay muddo 10 cisha ah ay ka socotay dad inagaga dhinteen qaarna inagaga dhaawacmeen ilaahay waxaanu rajaynaynaa kuwii dhinteen ilaahay u naxariisto kuwa dhaawacmeen ilaahay uu boogadhayo inta kale ee maanta wali shaqaaqadi haysatana nabadaas loogu baaqay ee mararka badan loogu baaqay iyo gogoshaha loo fidiyay inuu ilaahay insha Allah ku soo dabaalo qalbigoodana uu ilaahay nabadaas geliyo oo wixii xumaana uu ilaahay ka saaray ilaahay baynu u fareyna waxayna hayo maanta halka madaxweynu inoogu sareeya miidii Soomaaliland ba halka fadhida qof kasta oo halka fadhiya maanta waxaan leenahay inaynu u duceyno walaalaheen oo aynu ilaahay u barino inuu ilaahay nabadda insha Allah ku soo dabaalo haddii aanu nahay haweenka reer Soomaaliland anaga damqasho gaara ayaa runtii na haysata waxa dhibaateysan hooyooyinka iyo oo nala mid ah caruurtoodii oo caruurtayada la mid ah ayaa maanta dhibaateysan waxaan si gaar ah ula hadlayaa haweenka ku nool shanta gobol ee kale inay isu tagaan oo gobol waliba gaar isugu tarago oo waxa aynu leenahay waxaanu la hadlaynaa in humanitarian-ka hay'adaha ka shaqeeya ama international-ka ama UN-ta ah inaga ku filan waa inay haweenku isu tagaan waa inay haweenka walaalahooda gobol waliba intay isu tagaan wixii ay taageero ay siin karaan dhaqaale ay u ururiyaan oo ala gobol loogu ururiyo ayaanu soo jeedinayaa haweenka reer Soomaaliland ee gobolada shanta gobol ee kala fornool ee waxa kale oo aanu soo jeedinayaa waxaynu ognahay inay dumarku ay yihiin dhidibada ugu adag ee nabadda marka waxaan ku darayaa inay nabadana roolkoodi ka qaataan oo iyagoo shanta gobol oo isu tageyna sida uu madaxweynuhu imanka gogosha culimaadiinka iyo cuqaasha ugu fidiyay inay dumarkaasina iyaga laftirkooduna isu tagaan oo ay iska soo dhex dooraan dad walaalaheena nabadaas sidee uga qayb qaadan lahaayeen haweenka shanta gobol ee Eastern Somaliland waxaan ilaahay ka baryaynaa madashani kulli waa madal uu maanta nabadgelyada ay ugu baaqayne walaalaheen waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay nabadayno adkeeyo